waa ka qayb qaadan soo doorashooyinka golayaasha wakiilada ee deegaanada ee Soomaaliland. Sidaasna waxaa maanta lagu daabacay wariyaha East African Business Week. Dowladda Taiwan oo ilaaqaad saaxiib iyo mid iskaashi la leh Jamhuuriyadda Soomaaliland waxay ugu talagashay in lagu bixiyo lacagtaas dhinaca wacyigelinta doorashooyinka baarlamaanka iyo deegaanada ee Soomaaliland ee muddeysay inay ka qabsamaan Soomaaliland 15-ka bisha May ee sanadkan. Warku wuxuu intaa ku daray in dowladaha midooda Yurub iyo Ingiriisku ay iyaguna kaalin ka geysanayaan dhaqaalaha ku baxaya doorashooyinka Soomaaliland. East Africa Business Week wuxuu xusay wufud ka socota Ingiriiska, Sweden, Norway iyo midooda Yurub iyo qaramada midoobay ay kulmo kala yeesheen arrimaha diyaargarowga doorashooyinka komishinka doorashooyinka qaranka Soomaaliland. Sidoo kalena waxa wufud ka socota dalalka Soomaaliland ka taageera arrimaha dimuqraadiyaddu ay kulamo goonigoono ah la yeesheen xisbiyada siyaasadda iyo ururada bulshada rayidka ee Soomaaliland. Cabdishakuur Axmed, Telefishin Gobnimo, Hargeysa.